عاشق وارم كل يهن قصدي جعل كروميو يا جبده جولييت اي نقطتي تر او عانسان قانونك جعيلك يا جولدرديسا وامد كميدا روايته شكسبير او كترجميسه قصه تاريخ رؤه هوراي ودقدي وا روايه متليسا ويل ليرهدو روميو يا جبر مغعوده ليرهدو جولييت او اد سوقان شقي مغاله تاليانيا اي كودا نولايين waxaan jirtay arqalad weyn oo jacaylkooda xayiraysay taas oo ah labadooda qoys oo cadaawad ay dhaxtaalay qoyska ay ilantu ka dhalatay marnaba yeelimaayaan in ay ninka xidnimo iyo xiriir kale la yeeshaan xitaa isaga iyo ilantu isma arki karaan waxayse isku barteen gola xafladeed oo dad badan isugu yimaadaan romeo habeen galba waxa uu is soo taagaa aqalka ay juliet degartahay daaqadiisa halkaas ayayna iska daawadaan oo isaga calaacal haddii la ogaado iyada iyo isagaba waa ciqaab arrinta oo sidaas ah ayuu romeo magaalada ku dilay nin ay dirireen oo ay gabadha xagta yihiin dabadeed magaalada ayuu u baxsaday intii uu maqnaa ayaa inantii nin kale la siiyey waxaana loo diyaariyey guur dabadeed jahawareerkii waxa ay cuntay waxyaalaha lagu miyir daboolmo laba maalmood say u suuxsanaato waxa ay u dan lahayd in la moodo in ay dhimatay oo xabaalaha lagu daro dabadeed kolka ay soo miyirsato gacalyaheedii ay raadsato juliet sidii baa lagu xabaalay hayasha romeo waxaa loo geeyey gacaladii in ay dhab u dhimatay isaga oo muraara dilaacsan ayuu caradiisii dib isugu soo daayey waxa uuna soo iibsaday sun si kolka uu xabaasha juliet dul tago isu dilo sidii buu yeelay oo qabrigii juliet ayuu dul yimid oo inta uu ka dul ooyey suntii waabayaba ahayd cabay bartii buu ku dhintay hadhowey inantii soo miyirsatay mise waxaa dul yaalla maydka nin ninkii ay dartii waxaas oo dhan u samaysay halkiiba iyaduna mindi isgelisay oo nafta iska goysay maalintaas ayaa labadii qoys garwaaqsadeen colaadooda aan macnaha lahayn sida ay u galaafatay ubaxoodii halkaas ayayna labadii cidood ku heshiiyeen labadii isu dhintayna isku xabaal baa lagu aasaa qisaasi waxa ay noqotay tan ugu caansan xanuunka jacaylka iyo guuldaradiisaba